السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال دردر ميديا ايان نغالة سعطان وحان مانتكو سوغانا هاي هوي او كنولي هاي ان وذات كان اد وجيدان او اد وحانونسان نباركو كجواني هاي ان مدبادان ايو حانونسانا كدب مركي حاسكيس اي مانتا نغسو ورقلسي انان صوبو قان غوريغا اسلامركا نغا عصتي ان موقال كان او قدبينو دادويناها الصوماليات اي كوحيران دردر ميديا sidaas ay noo soo urti gashaad waxa ku sugana guriga waxa ka sheekeyn doonta xaaskiisa oo haddana la joogto kana warbixinaysa xaaladda soo dhaw waa dhaw hay salaam aleekum wa aleekum salaam ninkaan saddex sano saan iga jiray yahay oo sar ii saaran yahay laba sano xanuunkiis darsade meel aan la geeynin malaha taqtar walbu waa geeynay taqtar walbu waa geeynay meel walbu waa geeynay waxaan la dhaay ninkan dalka wax ma loogu qaban karo inta culays taqtarka oo lafaha waa la kulunay wuxuu niyiiray dalka wax ma loogu qaban karo wiilkan sintiisa waxa waaye in dibid loo qaadmo ogi dalka wax ma ugu qaban karno intuu saan yahayna waa laba san xanuunkiis uu zaa'ide saddex sano xanuunsan yahay laakiin labadan sano dambe sarir oo soo koray intaas caruurna waa leeyahay saan orday waa daalay markaan caabinaada idin karabna walaalay muslimiinta qof walba wuxuu nagu tari karo hanugu soo taro markaad geysay daawooyin maa jira oo la soo qoray daawooyin hadda daawad hadda noogu dambeys daawo ma la soo qorin istaanaan saarnay raajaan saarnay waxaana la dhahay wiilkan inta dax ma loo qaban kar daawan lama siin karo inta badna daawo wuu qaatay inta karaankeen aan ku dadaal karno waa ku dadaalnay maxaa hadda codsanaysa maadaama social media aad hor fadhiso waxaan codsanayaa in wax lanagu caabiyo annaga waxaan ku aadna ma haysano dad masaakiinaan nahay wax ma haysano intaan caruuraa haystaa intaasoo bilo intaasoo sanaa rafaaday haddan xanuunkiisa iga sii daran oo dalkan laydhaa wax ma lagugu qaban karo wadanka wax loogu qaban karo ayaga waxayna dhaheen bas warbixin nagu siiyaan dibadda bis dibaddan meel ay tahay noomaba sheeginbo laakiin wiilka inaad dibad wax loogu qaban kar bisay noo sheegeen hadda caruur aa sheegtay inaad u hayso caruurtayaa kugu biilo maadaama asay keligiis uu yahay walaa caruurta hadda ahooyadiis aabis halka wiilay qabaan halkaas wiilay qabaan halka wiilaba guriga dhan uu orday halkii wiil intaan oo jiifane maal walba dhar dhaqid aad guur shaqo gal inta ka bax muslim aku kaalmay intaasa intaan ku soo gaarnay caruurta dhar ciid maasaan wax ma ku bartaan ilmaha wax ma bartaan laakiin dugsiya aadaan laakiin waxbarasho dhan ma ii dhigtaan waxbarasho ma aadaan laakiin dugsigaasay aadaan oo inta ah wayn ogiin aabood inuu xanuunsan yahay qarash badan keemabana dhahaanba waxaan awoodna markaas ilaah naga soo qaadaan siinaa macalinka telefoon lambar ma jiraa haa telefoon lambar wuu jiraa fura hal waaye 68 25 29 whatsapp baa ku isticmaasha maya whatsapp ma ku isticmaal mid oo whatsapp ku isticmaalaa jiro saddex waa eber saddex saddex eber shan aan dhehe 88 57 kaasna whatsapp baa ku isticmaala haa kaasaa ku isticmaalaa asxaabta ku celi marka fura saddex eber shan 88 57 waa tahay daawade wixii aad awoodid nambarka aan soo saari doono meesha kor iyo sidoo kaleeta gudaha nambarkaas ayaad ugu soo hagaajin kartaa wixii aad ugu talagashay haddii aad dibida aad joogtid nambarka u dambeeyey aan kusoo qoreyna nambarkaas aan kusoo qoreyna whatsapp waa leeyahay waa kala soo xiriiri kartaa muuqaalkiisa xitaa waa lagu tusaa qofka hadday jiraan dad visa ku caawin karo hadday jiraan dad dhaqaalo lagu daabayo ku caawin karo labadaba u baahan yahay maalmihii u dambeeyey bisha barakeysan ee ramadaan ayaan ku jirnaa durdur ayaa nayala socoteen kaamiradii gaduud waxaa rajaynaya inaad kasoo jawaabi doontaan